السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمانبا أخيارتي نجعل تاريخ ذا الصومالي ذا وحين قيب كلي ملعسان دونا تاريخ ذي إيهالقن كي دراويشيد إيوهو قامين أي سيد محمد عبد الله حسن قيبتي ننسى دحاد وحين كو إيق دونا بلوغي دقدقاق إيهو القلة ذي دراويش أبارها بشي أكتوبر كون سيديد بقول إيه سقالي السقاشن كي وحي تاريخيها ندوريان إن دراويشتي تلاكو قاعدي مرهضي ندام عسان نهاي إن أي ندين تنوالينو dariiqada saaliixiyana faafino gaaladana ku jihaadino dad iyo duunyo urursano waxa laga marmaan ah bay dhahdeen inaynu garab iyo gaashaan ka helo degmooyinka galbeedka gobolka Togdheer iyo Oodweyne iyo intii inta u dhaxaysa degan dibadeedna hub iyo faras wixii halka laga heli karo waa in laga urursado ay dhahdeen waxana isla gudoonsadeen in galbeed shir loogu baxo sidaasna waxay uga jeedeen laba arimood midkood koow in gaalada la cabsii geliyo oo dhaqdhaqaaq la sameeyo si ingiriiskii waddanka joogay oo dareema arintaasi iyo laba bini aadamku waa inda ku garaadle sidaas tirteed waa inaan muujinaabay dhahdeen wada jirkeena degmooyinka dalka in meelo badan laga soo dhaweeyay daraawish oo cid gaar ah iyo deegan gaar ah aanu daraawish gaar u taageerin kelidi bariyahaas waxa daraawishta dhixdeeda laga faafiyay ninkii aan ina raacin oo waxaynu wadno inala wadin waa gaala caawin ee hal xujeeyo xoolahana hal laga dhaco si arintaas loo baneeyo dirtiid ayaa rag 5000 oo nin lagu qiyaasay Sayid Maxamed Nuur Socda ay galbeed u ambabeen dibadeedna olki wuxuu tagay Beer Burco iyo Oodweyne wuxuu dareemay mooyi markii uu deegaanka Beer maray ayaa garaad Cali garaad Maxamuud dib uga noqday dadkii arlada deganaa dhila ayaa gashay oo waxay moodeen in iyana lagu soo duulay hase ahaatee waxa lagu yiri waxaan ku jihaadinaa gaalada iyo dadka raacsan dibada daraawishti waxa ay dab qabadsiiyeen oo gubeen halkii ay deganaayeen dariiqadii axmediya ee deganayd degmada sheekh Douglas Jardine oo ahaan ingiriis ahay waxa uu qoray sidan waxa bariyaha la faafiyay in wadaadku berbera gubi doono mishinkana baabiin doono waa mishinkii gaalada lagu faafinayay dibadeedna cabsideed ayaa hindidi iyo carabtii maal qabeenka ahaa ee ku sugnaa magaalada berbera ay ka qeexin magaalada berbera una dhoofeen dhinaca iyo magaalada cadan seer CF Archer oo ahaa gudoomiyihii maxkamadda Soomaaliland muddadii u dhaxaysay 1914 ilaa 1924 ayaa isaguna waxa uu qoray sidan bishii August 1899kii Burco oo ahayd meesha biyaha looga qaybiyo dhulka ay degan yihiin beelaha ku jira maxkamadda waxa soo gaaray ciidankii wadaadka oo dhan 5000 oo rag ah waxa loo maleeyay in berbera ay weerar halis ah ku soo qaadayaan oo ay berberi weerar halis ugu jirto ganacsatadii Hindida ayaa degdeg alaabtoodii uga baxsaday magaalada intii kari kareysay waxa dhawaaq digniin ah la sii daayay markay laba markab oo boqortooyada Hindiya ay leedahay ku soo xidheen marsada berbera weerarkii laga baqayay ma dhicin rag badan oo dhulbahanta ah oo ka tirsanaa ciidankiisa fardaha ayaa ka tagay taasina waxay yaraysay baqdintii laga qabay oo ciidankii daraawisheed waa uu dhantaalmay sidaas ayuu wariyay Sir Archer inkastoo waayay dambe balan fur xumi ka dhacay oo talaxmo iyo arinba lagu kala booday haddana markaas aad baa loogu dabaaldegay daraawishta ujeedadooduna waxay ahayd dhoolatus iyo hanjabaad sidii ay doonayeenna waa ay u meel martay iyagoo xoolo siyaaro loo siiyay oo geel iyo farda u badan wata ayay dib ugu soo gadoomeen dayrtii la oran jiray tawasulay gugeedii ayaa daraawishti xagga bari u sii guurtay warkoodiina aad buu dalka ugu baahay dadkiina ugu riyaaqay geedigaasna waxa ugu wacnaa laba arimood koow Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo doonay in uu reer abtigii dhex tago si uu garab iyo gaashaan iyo gargaarba uga helo iyo ragii la socday oo jiitay laba ololaha daraawishta oo dadka bari degan lagu fidiyo laguna faafiyo dabadeedna dariiqadii waxay tagtay dhooglihii warwad iyo hareerihiisa dadkiina waa batay dabadeedna waxaa la gartay saddex arrimood in la abuuro niban magacooda la yiraahdo khusuusi oo had iyo jeer sayidka la taliya in la sooco koox loo bixiyey gaadhaye xarunta gudaheeda iyo sayidka ayay ilaalinayaan oo ay mas-uuliyadoodu tahay kooxdaasi gaadhaye qofkii la garan waayo ama loo maleeyo inuu daraawish ka soo horjeedo ama doonayo inuu is hortaago marka hore waa in la waaniyaa oo lala taliyaa haddiise taladaas iyo waanadaas uu qaadan waayo waa in laga tashadaa ayuu go'aankaasi ahaa ingiriisku waxa uu sheegay bishii Oktoobar 1899kii in ay marsada boosaaso u gudubtay dooni wadata calanka Faransiiska oo sida banaadiiq iyo saanad military waxa hubka iibsaday boqor Cismaan dabadeedna wuxuu u gudbiyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan Hubki haddaba haddii aynu hadalkaas runtiisa baadi doono Xaaji Xasan oo Faarax oo kamid ahaa ragga ganacsatada ah waagaasna
تاريخ الدراويش تأذوا للسعودي وحوليني لبنان أول كل أورنجري حاج عثمان علي جوليد يا علي أسكر محمد ميعاد أي سيد محمد وجي لباتن بندق عمل لباتن قري وواحد كسيستين متكيبة طبعا نف وجيله وحلاقي يابا إن من كاسي دبكة كهينين دين عائية جيبوتي وحاسه بالاه إن بناديق ذو دراويش تبوصاصة وجي إيمان شرتي مرهرة هي مردم بابا دلكي جراد علي جراد علي جراد محمود أو وقت قاسي خير مجالد جراد وين أو أها يركها لأو ثلاثة كرة عسن أما اللي تلينشري أيارهن أهان أرنت السيد محمد عبد الله حسن وضو يدري قضا صالحية آدو دي دنا دبيدنا رك حقال أو أه أيا الله دري أو وحل يري بل جراد كا هلا لحظ لو دبيدنا رك حقال أو أه أيا جراد كي الله دري أو أي دراويشي ودرتي وحانا ليري بل جراد كا هلا لحظ لو حسي أهاته جراد علي جراد محمود مركي حاجي دي لو جيي oo lagu yiri dariiqada qaado jihad kana nalagal wuxuu soo jeediyay tala ah wadaadka wixii diin ah ama diinta ku lug leh ha xukumo wixii reer ah ama dadka nugaal degan xaalkooda ah ha dhaafo dhulkayagana gaala ma joogto tan xeebaha iyo magaalooyinka lagu sheegayna dagaal ku doonan mayno maalintii dambe ayaa sidkii garaadkii cid u diray oo wuxuu ku yiri garaad bal aan tashanayno kale dariiqadana rag badan oo garaadka xigta u ah ama la xidid ah ayaa jooga isla markaana garaadkii inuu dariiqada tago oo sayidka iyo ragisa la xajoodo waa uu ogolaaday waqtigii balantu ahayd ayaa garaadkii iyo rag la socday dariiqadii u yimaadeen dabadeedna sayid maxamed baa ku yiri garaadka garaad labadeenu aan aqal gaar ah tagno oo wada hadalo hase yeeshee garaadkii waa uu diiday oo wuxuu yiri anigu ragayga kama faqo gaarna uga ma baxo markaas sayidkii ku dadaalay si uu u hagaajiyo aqal weyn oo rag wada qaada kulkaasa garaadkii si hoose oo xan ah waxa uu ku yiri kabash kabash le walaa aniga iyo adigu nugaal kama wada talino hadalkaas ayaa la qaaday oo sidkii si hoose loogu gudbiyay inkastoo hadal waayeel oo hufan lagu wada hadlay garaadkii wuxuu yiri nugaal iyo dadka degan ana boqor u ah taladoodana nin iiga dambeeyay maahe ninna uga dambeyn maayo bishii October 1899 ayaa waxa sir lagu ogaaday in garaadkii laba warqadood oo kala duwan diray midood wuxuu u diray boqor Cismaan oo ka talin jiray gobolka Bari waxaanu ku yiri wadaad ogaadeen ah oo dariiqo aan dhulka laga aqoon wata ayaa dulidii walaaqay dadkiina ka haystay dab iyo askarba isoo dir aad baan ugu baahanahay warqada kalena waxa uu u diray Ingiriiska hase ahaatee warqada uu Ingiriiska u diray dhexda ayaa laga qabtay markii ay daraawishii arrinkaas ogaatay horana ay u tuhunsanayd waxa loo qaatay inuu daraawishka soo horjeedo dibadeedna rag baa loo diray oo waa la xujeeyay وأنا للدلي سقوا ورم قبطاه أيها الخارجي إلهي ونحرس جراد علي جراد محمود أرنت هالسيه هدي أي دعدي دتكي وحق علي ديلو فربضن رجي مدحضة ها قاركود وأيك حمادين طلاب داسي أي دراويش قاضي دراويش تينا وحيك السجتي إن أي كلي عضو مركز سيد محمد يركي سي وحيك بقين إن أرنت حماته وحين الله نقطي إن أي نجالك جوران أو ديجانك أجادين أقعان كل كاسات دري قدي جورتي أو وحي أقعدي أرلو أجادين markii daraawishii ay nugaalka guurtay oo u kacday dhinaca ay deegaanka ogaadeen waxay saldhigteen xaradigeed oo ah bartamaha degmada maxamed subeer abdii maxamed wal oo ahaa nin karameed la yaqaanay aadna loo jeclaa ay daraawishii ku hormartay si wanaagsan ayuu u taageeray dabadeedna waxa sayidku u dhisay walaashiis oo lagu magacaabi jiray tooxir sheekh abdille si maamus iyo xarraga leh ayaa loo soo dhaweeyay looguna soo shiray daraawishtii uu hoggaaminayay sayid maxamed abdullah xasan markii ay ka guureen deegaanka nugaareed markii sayidku u waramay wixii ku dhacay ujeedadiisii iyo wuxuu damacsan yahay aad baa wardigii dariiqada saalixiya loo qaatay waxa aad loola sii dhacay markuu degmooyin badan oo culadi ka dhaxeeyay heshiis dhexdhigay dadkiina wanaag iyo walaalnimo loogu baaqay markii uu haradigay tagay wuxuu soo saaray xukun ku saabsan nabadgelyada dadka wuxuuna ku dadaalay inuu nabad dadka kala dhexdhigo oo wixii xaq isku lahaa kala siiyo ninkii xumaan geystana la xaraasho taa waxa marag u ah geerar uu markaa mariyay Xuseen Dhiqle Ilaahay ha u naxariistay markii uu lahaa nibanbaaga ciidiyo amuudo ka horaysiyo abaydhi gacan dheele ciilkoodii la buko oo ku cad goosan xaraashka aws inaanan ku tuurin sayidkii waa nagu ceebe ayinkeeban tashana muddo gaaban dabadeed ayaa sayidku dadkii dhulka deganaa isugu yeeray oo wuxuu weydiistay in jihad loo guntado diinta iyo dadkeedana loo heelayo dab iyo faras wixii la hayana daraawishta loogu deeqo dabka uu sheegaya waxa weeye hubkii qoryaha ay banaadiiqda ahaa ee waqtiyadaasi waddanka aad ugu yaraa taasna dadka badankiisii waa ay u riyaaqeen oo waxay la noqotay wanaag iyo samafal ilaah loogu dhawaanayo waxa jirtay
إن صدح بقول أو حبشي أو قلبيت كسود دولي أي وبيجا شبه اللي هاس أصار راعين يجودوني إن يدت كرير جوراجة حول السداء كجورتان تبديدنا دقال بعد حمري سومالي دي حول لي ذا أحد يعلك حبشي ذاها مركز حبشي دي وحلا جفرتي لب بقول إيه الضباط تنقري سيد محمد نوح ومغلي إن يهوب كاس هيستان دتك سومالي ذا إديجان كاسي وجديد يسون واحد أحد إنه هلهوب كاس سكست أو هلكرو سيد محمد عبد الله حسن شدب بدن كلامك كل من هيلتان كي قرياس مدبور تضباط كير ايا لوغو كاني دمام بلبي اي تضباط كي قري اي رساس تودي اي بقلال فرد اه تاسنا وحي سيد كا اوكرديسي كالسوني اي نييد سميوين سيدا اي ساقال اهيد مركي او دبكا اي فردها هلاي اي راك فربادن او تاغيري تولكي سينا ديح جوغو وحو لا صوبحي تبا عصب او اهل الفلين تبا هاس وحا كميد اها كو وحو ياشي قاعد عذك او آن أمر لآن لو قلي كارين لبا راك خاص اح او قوني اهان ولا تشادو صدح دل دع حراش اي حكن اساقا كسيمن او آننا لغا تيح قلين اي ارمكالي او دادكي كد دي ادنو غسو هرشيتي دي صاحب بيال قيب تاسي او ولي انكسو قادان اينو قيدكا اي ادقالكا او كسيمي اي تاريخ دا اي هلغن كدراويشيد الله هون نحرستي او جابع عمر عيسي تاني برنامج كيني حيقا وحنا تكتغي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.